oo ka dhacay dangaro iyo sokadeeda, waxaana ku dhintay laba nin, waxaana ku dhaawacday saddex nin oo dhalinyaro ah. Gaarigu wuxuu kasoo kacay dangaray, wuxuuna usoo socday garowe. Intaasaa hadda kaa siin karaa wax warbixintiisa. Marka gaarigu noocee ahaa? Gaari jeesar uu ahaa. Waya, taliya marka dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca maxay isugu jiraan ciidan iyo dad shacaba? Waa intaba waa isugu jiraa. Haye, maxay kala yihiin? Waa askaas weeye, waa nin askari waa dhintay, nin shibiluna waa dhintay, saddex laba nin askaru waa dhaawac, nin bahal shibilu waa dhaawac, sidaa weeyaade macaani. Marka meesha shulku ku dhacay inta badan dango? Waa dangor shaqadeedaan ku yiri. Baaritaanada hordhaca taliya aad sameyseen qadarta alle waa socotaa baaristaasu, intaasaan kuu sheegi karaa. Haye, hadda dhaawici xagee la geeyey marka? Dhaawici qaarka isbitaalka ay jiifaan, qaarka hadday daawaa la siiyado waa la leeyihiin, waa intaa weeye adeer. Waan gartay marka taliya, ma gaariga gaari kalaa ku dhacay mase keligiis baa qalmiyey? Keligiisaa gudoomiyey, waxba kuma dhicin. Haye, shilalku way soo laabteen inta badan gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Dangaryo ee wadada xiriirisa. Maxay kula tahay taliyaqabaal way sababayaan, inkastoo qadarta alle meesha ku jirto aan? Horta waa weeye, inta bini aadan lool yahay shulku waa dhacay, horeyna waa u dhici jiray, haddana waa dhacayaa, dibna waa u dhici doonaa, wixino waxa weeye waana qadar ilaah, waxa xuguman baa dhacahaya, waxaan saacadda ajashoodu dhaafayn baa dhacahaya, waxa weeye waa qadar ilaahay. Gaadiidkuna aad buu u fara badan yahay, wadooyinkuna sii u durowsan yihiin. Marka intaasaan adeer macaan kuu sheegi karaa. Waana kusalaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shilalku aagga way kusoo bateen, marka dhinaca jidadka ama wadooyinka oo burbur u soo gaaray, qeybta ugu badan ma loo qaadan karaa, mase waa dhanka darawaliinta maadaama taliyihii? Dhinac walba weeyaan, gaadiidkuna aad buu u fara badan yahay, ma garad ee qadar aan loo dhacdaynaayo, qofna ma baajinayo, qofkii yaada qadar baan baajinaya, dee waa qofan ilaahay rumaysnay. Intaasaan adeer kuu sheegaya, waan kusalaamaya. Marka ugu dambeyntii darawaladu maanta oo dhan hadalka adeer macna ay kulaalaa. Waaye taliya, marka ugu dambeyntii warkaygu anigu ku egyahan ku darawalada laysimada ah wadada isticmaalaya ayaga ka waran. Laysim iyo laysin la-aan kuma xasa, kuwa afartan sana laysin lahaabuu la gudoomiya, ma garab. Waxa weeye waa qadar Allah, waxay xugman oo ilaahay xaggii ka xugman adeer waa dhacahayaa, ma garad, mala dhaafayso, ajal go-ayso oo ilaahay xaggii aan waxba ugu laabnayna, qof baajin karaa ma jiro. Laysin baan baajinayn, cid kale aan baajinayn.